من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعطيني العطاء. ودرسي ديني لها عن كبرى من علمي حديث النبي عليه الصلاة والسلام قرآن كتابك التجريد الصريح لحديث الجامع الصحيح وأنا درسي لك يوم كنتنات وعن قصر جرمي باقي قصر صناع صدقاتك كو التضوع وكو واجبك أي زكواتك أنت الله. عن عمر حل دوريي عمر كاسو ابن الخطاب رضي الله عنه قال عمر إنوي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إله رسولك سوقها يعطيني مد السيناء العطاء سيسمق وحبو السيناء يا أبو إلى رسولك عليه الصلاة والسلام عامل بو أهايو زكوات كدتك صوت ورؤيا يكمل معها مكا عامل لماذا صوت هذه أي رسولك وحسينا فأقول مكا عنيقنا وحان لها أعدي سي رسول الله هي عطاها من سي من كو هو من كوبا أفقر باهي بلن إليه عطاها باهي بلن مني عنيقا إيقا باهي بلن dad aniga iga dhibaato badan baa jiraan dadkaasi rasuulullah saasan aniga la dhahay marhaban faqala wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudhu adahan qaado ila jaaka haduu kuu yimaado min haada almaali maalka kana xaggiisa shayun haduu kaaga yimaado walxaal anta adigana gayru mushrifin مد طالعنا يا غيرك آتهاي ولا سائل مد سؤالا يا غيرك آتهاي فخذه شيئا سقاله مال كان سيدي سبب إلهي نعمدي سو كم ديهاي هدي الشيء وكاقي ماذا هديهم حنقل تاقن أم طمعن غير مشرف غير طامع هديهم طامع إهان adigoo saail ahayn on dalbanin wixii lagu siiyo iska qaado qof adiga axbaabtaada kamid oo ku jecel baa wax ku siiyey adigoon dam xeynin adigoon weydiinin iska qaado wamaa laa yakuunu kadalika wixii aan sidaa ahayn falaa tutbic ha raacsiinin humaaga nafsaka nafsadaada ha raacsiinin marxaban wixii marka nidaamkaas nidaam ka duwan ahaado nafsadaada ha raacinin oo damaca iyo baryada iska daa wixii marka adigoo damcin aan baryayn ku soo gaadhana iska qaado sidaa buu nabiga ugu yiri buu yiri calayhi salaatu wasalaam ayib can cabdillaahi waxaa laga horeeyey cabdillaahigaasoo ibni cumar radiallahu canhumaa qaala cabdullaahi ibnu cumar wuxuu yidhi قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي لوحي ما يزال رجل رجلك كزول ماي يسأل الناس ذاتك إنه سؤال حتى يأتي إلى أكيم رجلك يوم القيامة ليس في وجهه رجلك وجهه صنح لحال صنعهان مزعة لحم قطعة لحم قبل هلبا مزعة بضم الميم وحكي كسرها نوال الشيغي مزعة ليلة وميمك الله صدقنا نوال الشيغي زأدنا الله يوم مرحبا وحيري نبي عليه الصلاة والسلام أسيقو هيدارينا أيو بريضة أيو توسيقة وحيري رجلك كزولي ما يددك إمو توسان أيو وقع مهور صان أيو ila marka uu ka yimaado maalinta qiyaamo asigoo wajigiisa gabal hilib ah uusan lahayn oo bimacnaa wajigiisa oo
lafalafaha oo wax hilib aan lahayn oo xaqiiqa ahaan hilibka uu ka daadsan yahay uu qiyaamada imaanayo. Macnahaas waa lagu fasiray. Waxaa kalaa lagu fasiray muraadku waxaa loo jeedaa baa la yidhi asigoo yacnii aan lahayn jaah iyo qiimo iyo qadar iyo sharaf asigoo lahayn buu qiyaamada imaanaya. يعني ليس في وجهه مسعد لحم وحال غورا حقيقة أهان وجهه سهيل ولية لكن واقفا قيمة لهين عن معنى لهين عن شرف لهين أسيقوا أيو قيامة إيمان هيا معناها سألو الشيطان والي ما كلابه معنى حديث هو احتمال هيا وقال أولي لرسولك عليه الصلاة والسلام إن الشمس قرح ذا تدنو ويسود بانيسا يوم القيامة قيامة مالنتي حتى يبلغ العرق لذلك إلى كجار نصف الأذن إكتا برتمه إلى كسوكار فبينما بين أوقات هم ناس كذلك سدى كسوكيهين استغاثوا ناس بآدم يكبر جارد البايا ثم بموسى يكبر جارد البايا ثم بمحمد بن كوكر جارد البايع صلى الله عليه وسلم قيامها مركا شمس ذو يسود بانيسا دتك مركا ما دام الشمس ذو يسود باتي ويكرولان ايا مركا سي لديد ايا لديد كودا مركا هدبا اعماش ورسل يتهيب وعان ايا سيدا دتك اي اوكال ذنب يريهين لديد كودي اوكال يران ايا سيدي أكل ذنب بدنيهم وليدت كودا وقبلانا يا قلو والبا ليدت كودا ذنب كودا انتو لأيكي هاي أي أسي جوغانا يا مركا إلا مركا قاركود ليدت كودي وكسو غاربا لغو هودا برتميحي وليدت كيابا أيغا معناها حق بنا يوكل أيغا مركا دتك حال كودا سيدا أوي هاي باوحاي نحايان بنان كان وقتك وانغو ديراني وقرولاني وددني وعويا إلهي سبحانه وتعالى هناك لحكم يؤم عدي أهل الجنة عدي أهل النار إلهي هناك لحكم يؤم كلحكم انت صامرك وحيقوب أنا إلهي إن لو يديو يا كل إلنك رمرك أخيارتي وويني أنبيدي وي نها يعني إلهي إن لو يديا إن هناك لحكم يؤم آدم بي كبر قردل بايا موسى كبر قردل بايا إلى مركا أنبياء بدن بي سومر آيا مد والبنى وصول عدر داران آيا إلى مركا نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام أيوه مادان ويا سيغا ويديان استغاثة كدبنه السيغا مركا سي إلهي سبحانه وتعالى سجود قده وكبريه لغانا أقبل ومركا ذاتك إلاك لكم حديث قول ديرا لكن هذا هو وصول قابلين. طيب قيب تهوري ويان محلو شاهدك ما لنت مركا سيدا أصحالك أويهي قفك تقصي كعادة يا شيوخ شقك نكتي وإيمانا يا أصيغو وحجاه يا شرف يا قيمة لهن أما أصيغو وجهي سواح هلبا وصن لهن بمالنتا إيمانا يا وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي قوح ويري ليس المسكين مسكينك وكاملك ولا أماني الذي كيما يطوف وريغانا يو لذيغ على الناس دتك كركوت كو وريغانا او توبصانا يو برينا يو وحويدينا يو تردو حال اي سوء علينا يسو لذيغ اللقمة هل لقمة يو اللقمة تاني لبا اللقمة والتمرة هل تمر والتمرة تاني لبا تمر اي سوء علينا يو توبصانا يا هلك الولي يو ميلنو حالك سوصينا يا هل مر وحو أشك قليو ميل لبا مر meel hal timir baa laga soo seenaya meel laba timir sidaas oo kale qof walba wuxuu seen karo ayuu seenaya meel hal shilin baa laga soo seenaya waxa kale meel laba shilin miskiinka sidaas u wareeganaayo dukaamada iyo guriyaha iyo maxan iraadaa ay wareeganaayo meelaha ka istaago miskiinka la amaanay kaas ma aha walakin al miskin wal miskinka oo la amaanay alladhi tiweya لا يجد أنهلين لذيغا غنا دختو مد أنهلين تنبنمو
غينهو يغني ديقاي غينها هي لذيقة ديقاي أو ولا يفضن به لذيقة أن لقرنين أو فيتصدق عليه لذيقة الغصد خيصاني ولا يقوم عن استاقين أو فيسأل الناس ددك عن سؤال ويدينين مسكين كلا أماني كاسواي وحمها يستوح ددكونا مقرتان ودورسون يعني تو سجل يسوع شو اسكا الى يعني دتك انت رب بدل مره وحي المودا يا انو نقن يحي بمنك دورسانتي سدرات نين ان درغرد اه او نين نين دافاي با غرانايا كاسا مره كو براري واي وسين على اسكا امسن يا اسيغا دخ ما ويديو مسكين كلا اماني كا ويا نتك امسن او دورسون او دتكو رايسن كبر قبن اي مودا يا انو اسكا دقن يحي qofka indheera garadka uu ku baraarugayo uu wax siinayo ka weeyaan nabiga yara alayhi salaatu wasalaam miskiinka mamduuxa oo la amaanayo labadaba waa miskiin laakiin kan baa amaanan saas wayna an abi humayd as-sa'idi radiyallahu anhu qala abu humayd ghazawna ma'an nabiy sallallahu alayhi wa sallam nabiga la jirkii baan duulnay ghazwata tabuka duulanki tabuka دولان كتبوك بشي رجب سنة سقالات بوها فلما جاء الرسول كمركو يمد وادي القرى قريوين كوادي وذا مركو يمد وادي قاس مركا ومقالب الدين اوهو محان إلى هذا شام يوم الدين أولحي سيو وادي القرى مركو نبي يمد إذا وقت قاس امرأة ناك ومقعد اللقرانين في حديقة بير لحدي بيئات حديقة لها امرأة رسول مات ناقبا وحي كل احجبتا بير أيضو أيلين فقال النبي صلى الله عليه وسلم النبي قبوحير لأصحابه وحوئير أخرصوا حسابا أو بيرتا حسابا أو بمعنى قياسا فيما تصارى وخرس رسول الله صلى الله عليه وسلم روح الصاوي عشرة أوسوق دبه ريال أو طبنا أو كل الصاوي فقال مركا صاوي لرسولك عليه الصلاة والسلام لها امرأة وغير أحصي كوب ما كوب يخرج صباحا يوما منها حديقة حقي لك صباحا ناكتا سي مركا بيرتي دي كوبي جرتي ناك مسلمتنا ويا هاي مركا بيرتينا مركا في مارتي وحاكوصو بلاوضي بدو صلاح بسلا الشدا يوهقاكي ايا صو بلاوضي حلقا صوكا لمركا وحاونا اكسن ان بيرتا قيمة الروسة مايو يقياس الروسة مايو خرصي بالي رهدايو نن يقانا علمك ثمات يبيرها باوه سمينا يا قيدها أيو مت والبوه في رنا وهو قياسا يا مركة وحا قيدك سارم أو رطب رطب تمر تمركة يا هوب تهيبا رطب ليلة مركة رطب تهيبا قياس تعالى سمينا قيد والبو مركو سيدا او قياس وحا سارم ورطب مركو قياس باوه لي هاي انت سو رطب سارم رطب كاس مركو قلالم أو تمر وسكو بدلنا أنت صوت تمر بابرت عن كإيمان سوله والله حسابنا يا أو قياس ويا سيدا من في الله سمع كذب قف كمالك أو بابرت إسكالة وحاول بنا إنه بابرت أكون تصرفه إنه وحكة عنو إنه وحكة ضوء إنه وحيبي أنت بقول بنا حقي مركة فقرة oo ku tacalluqay fiimaarta ku tacalluqay asiga dimadiisu maqanaya qofka beerta iska leh oo min ayni thamra wa kasoo guuraya xaqal fuqara asiga dimadiisu ahaana marka xisaabtaas macnaha ay faa'iideeyso waxa weeyaan la dhihi maayo war fiimaarta fuqarada xaqoodi waa ku tacalluqay maadaama ay bislaashadii soo bilaabatay hadii tasarruf lagu sameeyo wax laga gado تفريق الصفقة وحليرة هذا ماشى دعايا لما لا خيبتي وحقي فقراء وقطع اللقي باعي سي ما أنصحين خيبتك لنا باعي دي وأنصحي لديه مايو مرحة دي خرسك الله سمايو وح تفريق الصفقة ليرة هذا ماشى ما إيمانا وحق الفقراء من عين التمر وكسر قعايا
maaliga dimadiisu ahaanaya kadib markaa isaga beerta siduu doono uu ku tasarufaya. Hadhow marka waxaa la weydinayaa oo keliya xaqii fuqarada ee zakadii unbaa la weydinayaa. Xisaabtii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyey in la xisaabo, saxaawadiisu amar siiyey, waa la xisaabay. Waxaa lagu qiimeeyey beertii 10 dibirar inay ka imaanaysaa lagu qiimeeyey, waana laga soo tagay naagta. La socaa la yidhi marka beerta waxaa ka soo baxaya, waxaad ka cunaysid iyo waxaad gadaysid iyo waxaad hibeenaysid iyo waxaad ku tasarufaysid, kulli la socaa la yidhi. Falammaa ataynaa tabuuka, tabuuka markaan annaga tagnay, qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, amaa innahaa qisada waxay tahay satahubbu leylata caawa, inay dhaban doonto riixun dabeel, riixdoo shadiidatun ee dara, falaa yaquumanna axadun axad, yuusan istaagin, caawa dabeel adag baa dhaban doonto, nin walba meeshiisu ha fadhiyo. Waman qofkii kaana macahu, manka miciisa, baciirun geel uu ahaadayne, falyacqil mankaa, hadda brohu baciirkii hadda bro, yuusan tagnaanin geel. Facaqalnaaha marka waan dabarnay, haa geelii baan annaga dabarnay. Tayib, wahabat riixun dabeel baa dhabatay marka, riixdoo shadiidatun ee daran. Wafii nusqatin fafacalnaa buu yidhi min alficl, haa waan falnay. Wahabat riixun dabeel baa dhabatay, riixdoo shadiidatun ee daran habeenka, siduu nabiga sheegayba. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo amarka nabiga khilaafay, fa alqat riixdii uu rajulkiibay riday, bijabali tayi, jabalka la yidhaahdo jabalu tayi bay ku riday, dabeeshii baa qaadayoo buurkaa bay ka tuurtay. Haa ilaa isagaa istaagay oo yaan la istaagin buu khilaafay. Wa ahdaa maliku eylata, eyla meesha la yidhaahdo waa magaalo qadiim ahoo badda xeebteeda ku taalay, maliku eyla wuxuu hadiyeeyey linnabiyi sala allaahu calayhi wasalama baqlatan, buu usoo hadiyeeyey baqashaasoo baydaacad, waa midda duldul lagu magacaabi jiray, baqashaa duldul lagu magacaabi jiray maliku eyla nabiga usoo hadiyeeyey. Wa kasaa nabiga asigane, kasaada faacilka nabiga loo celinaya, maligi wuxuu marasheeyey burdan go' buu marasheeyey, ilaa asiga wuxuu jeclaa qofkii wax u hibeeyo, asigana inuu wax u hibeeyo ayuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hibo maca sabaab baa la yidhaahdayo, qofka markuu wax kuu hibeeyo adigana wax kale inaad usii hibeyso. Wa kataba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu qoray lahu meliga, wuxuu u qoray bibaxrihim, baxarkoodii ayuu u qoray, yacnii bibaladihim baa loo jeedaa, baladkoodii ayuu u qoray, inay maxaan idhaahdaaye jisyada ay iska bixiyaan ammaanne ay ku noolaadaan, bibaladihim muraadka bibalad bibaxrihim bibaladihim baa loo jeeyaa. Waxa baxar loo cabirayna waxa weeyaan, ayaga waxay ahaan jireen badda xeebteeda dad dega ayay ahaan jireen. Marka heshiiska oo jisyada isaga bixinayaan buu nabiga u qoray calayhi salaatu wasalaam, ee waddankooda iyo deegaankoodana ay isaga sugnaanayaan, aan lagu soo weeraraynin, heshiiska buu nabiga u qoray. Falammaa ataa nabiga waadi alquraa, markuu yimid, haa oo waa soo laabtay, wa tii hore socodka markuu hore u socday ahay tabuukuu u socday, markuu soo laabtay oo waadi alquraa uu soo gaaray, qaala nabiga wuxuu yidhi lilmar'ati, naagtii wuxuu u yimi marka, naagtii beerteedii qiimeynta lagu sameeyey markii hore loo socday, naagtii buu marka ku yidhi, kam jaa'a xadiiqatuki, bimacnaa kam kaanad xadiiqatuki, wa beertaada imisay ahaatay, beertaada imisay naqatay oo thimaar kaaga soo xasilay macnaha. Qaalad markaasaa waxay tidhi, casharata awsuqin, kaanad xadiiqadii waxay ahaatay casharata awsuqin, dibirarayaal oo 10 ah, sida lagu qiyaasay bay naqatayaan. Niman qiyaasta yaqaano, kharsiga iyo xisaabta yaqaanaa, nabiga la socdeen calayhi salaatu wasalaam. Kharsa rasuulillaahi sala allaahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa xisaabtiisa ama qiyaastiisi ayay ahaatay waaye xadiiqada. Faqaala annabiyu sala allaahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ma innii aniga mutacajilun, mid degdegayaan ahay, ila almadiinati, magaalada madiino u degdegaya, faman araada, qofkii doono minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday, an yatacajala, manka macii aniga maciga inuu degdego, falyatacajal, ha degdego.
ninkii rabo inuu aniga ila degdegaha ila degdego falamma ashrafa cala almadiina tarkiibka saasuu isu saarayn madiina markuu ugu dhabaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam falamaada marka raabiga uu guwaayo laakiin ashrafa inuu cabiray haa iyo kelima ashrafa la macno qabto inuu cabiray ayuu ku shakiyey markaasuu yidhi falamaa qaala raabi raabiga wuxuu yidhi kelimatan ayuu yidhi kelimadaasoo macnaaha kelimada macnaheeda uu yahay ashrafa cala almadiinati haa kelimo macnaheeda uu yahay ashrafa cala almadiina ayuu raabiga yidhi magaalada madiina markuu u dhabaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala nabiga wuxuu yidhi haadihi daabatu tani waa daabo waa madiino daabo waa la yidhaahdaa taybo waa la yidhaahdaa madiino waa la yidhaahdaa yathrib waa la dhihi jiray berigii hore magacyo badan bay lahayd magaalada madiina falamaa ra'aa nabiga calayhi salaatu wasalaam uxudan jabalu uxud markuu arkay qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam haada uxudkan jabalkan jubaylun jabal yaro waaye oo nusqooyinka qaar way tasqiirinayaan ama haadaa jabalkan jabalun waaye ayadana waa jirta jabalkoo yuxibunaa annaga na jecel wanuxibu annagana hu jabalka aan jecelnahay bal cajaa'ibtaa fiiri jabalkan jabal uxud waa jabal annaga na jecel annaguna aan jecelnahay jecel xaqiiqa la inkiri maayo jamaadaadku inay leeyihiin idraaga noocaas inay nabiga jeclaadaan calayhi salaatu wasalaam waxaan hore soo ogaanay geedkii timirta ahaa degabkii oo nabiga uu ku istaagi jiray markuu nabiga faaruqay calayhi salaatu wasalaam oo hintiisi iyo ololkiisi waa tii la maqlay uu nabiga gacansaar ku sameeyey kadibna iska aamusay oo xasilay kheyrkii uu barnaa buu waayey haddaan aniga hadda aanan gacansaari lahaanne sidan buu u keelin lahaa jabalka ee qashabkan ilaa qiyaami saaca laga gaaro waa kii lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyaalaha jamaadaadku iyagu idraag noocaas oo ilaahay uu gelinaya ayay leeyihiin jabalkan marka waa jabal annaga na jecel annaguna aan jecelnahay alaa ukhbirukum ma idiin sheegaa bikhayri duuri lansaari ansaar daariyaashooda midda ugu kheyrka badan ma idiin sheegaa ansaar dhammaantood waa wada kheyr badan yihiin haddana kuwa ugu sii kheyrka badan qaaluu waxay yidhaahdeen balaa inaadan noo sheegin ka aleen noo sheeg macnaha qabaa'il buu u jeedaa hadda duur duurta waa jamcu daarin qabaa'isha oo daaraha degaan buu u jeedaa qabaa'isha ayaa ku soo kala horeeyeen nusrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku kala xoog badnaayeen taasuu marka tilmaamaya ayagoo ansaar islaam qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen balaa inaadan noo sheegin ka aleen noo sheeg qaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam duuru bani najaar reer bani najaar daariyaashooda haa ila guryaha ujeeddada ma aha ayagaa loo jeedaa uma duuru bani cabdilashhal baa ku xiga uma duuru bani saacida ow duuru bani alxarith ibni alkhasraj wa fii kulli duuri alansaari buu ansaarta daariyaashooda dhammaanto yacnii wuxuu u jeedaa khayran khayr buu u jeedaa yacnii khayran ayuu u jeedaa nusqooyinka qaarna khayrun haa wa fii kulli duuri alansaari ayuu ahaaday khayrun khayr saasoo kale xadiidka markaa waxaa laga qaadanayaa oo ujeeddada baabkan hadda sadaqada loo keenayna ay tahay kharsiga inuu mashruuc yahay geedaha oo isakada ka waajibayso timirtii oo kale in maxaan idhaahdaa ay markay habuuq noqdaan in la xisaabaan maxaan idhaahdaa ay mashruuca kharsigaas marka inuu timirta ku gaar yahay iyo cinabkana in la haleeshinaayo khilaaf baa ka jiro marka kharsigaas si kastaba ha ahaatee inuu mashruuc yahay baa xadiidka uu tilmaamayo ujeeddadana waxaa waaye mar haddii buduu salaaxi thimaartan bislaashadeedii hadday bilaabato waxaa ku tacalluqaya la leeyahay thimaarta waajibkii zakadaa ku tacalluqaya xaqii fuqaradiiyaa ku tacalluqaya maadaama fuqaradii xaqoodii uu ku tacalluqaayo maaliga kuma tasarufi karo waa ku tasarufaya hadduu yidhaahdana tafriiqu safqa wax la yidhaahdaa meesha imaanaayo macnaha qaybtii fuqarada ay ku lahaayeen beeci ku ansixi maayo qaybtii asiga uu lahaana beeci waa ku ansaxaya si marka ay taa u dhicin waa la qiimeynayaa waa la xisaabayaa markaasaa la leeyahay
زكدا انت ساكا ايماني سمرت زكدا لا غرب ان انت سواي اوغو ذمدادين زكدا وحادس marka beerta sidii uu doono isaga tasarufi kara asiga hadhow marka zakada u baa lagu iimaanaaya maaligaya tafriiqu safqa wax leeyraada marka meesha ka soo xasilay maayo marka faa'iidada ku jirtaa saasa waana abdullahi waxa laga wariyay abdullahi ibn umar radiyallahu anhu ma aan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala nabiga wuxuu yiri fiima saqat as-samaa'u samada waxa ay waraabisay iyo wal uyuuru ilaha waxa ay waraabiyeen oo amisa ma ahe kaana ahaday maaga athariyan simuy ahaday dhixdii ayuu ahaday al cushru cushru waxaa la tilmaamayaa waxa beerta ka yimid markay nisaab gaaraan oo 300 suus ay gaaraan maxaa laga bixinayaa wixii laga bixin lahaabaa la tilmaamayaa waxay ku xiran tahay beerta sida loo waraabiyey haddii beerta samada ay waraabisay roob roob hadduu waraabiyey ama ilo oo biyuhu ka qulqulayaan hadday beertu waraabiyeen ama haddii beertu cathari ay tahay cathariga siimow baa la yidhaahdaayo waxa weeyaan biyaha maxaa yidhaahdaaye dalagga jirida ayuu biyaha ka cabayaa yacni dhulka qaybtiisa hoos biya meelahaasi ka dhow markaasaa jirida iyo qaybta hoos buu biyaha ka cabaayaa maxaa la yidhaahdaaye nabaadka biyo hadda kor uga imaanaya ma jiro biyo lagu waraabinayana ma jiro laakiin xididihii baa biyo hoos ka cabaaya sidaas haddii ay beerta ku waraabtana cathari yaa la yidhaahdaa waxaa ka waajibaya marka cushur baan ka waajibaya wamaama aladii cushurka marka waxaa weeyaan saddex boqol oo suus waxaa uu cushur ah soddon suus baa uu cushur ah soddon suus baa la bixinaya wamaama aladiigii suqiya la waraabiyey maaga binadxi lagu waraabiyey shubidna wa fii maa kii dhixdii ayuu ahaaday suqiya la waraabiyey maaga binadxi lagu waraabiyey nisful cushri cushurka niskiisii wa haddii saddex boqol suus beertii laga helo oo biyo lasoo daldalayo daabooyin ay soo daldaleen ama dad ay soo daldaleen ama matoor lagu soo jiiday saa haddii lagu waraabiyey saddexdaa boqol suus dhibaatadaas haddii lagu waraabiyey meeshii cushur ay ka waajibi lahayd nisful cushur baa waajiba soddon suus meeshuu waajibi lahaa shan iyo toban suus baa waajibaysa saas waymaa waa laga fududaynayaa maadaama waraabka qarash badan uu ka galay saas waymaa wacan abi hurayrata radia allahu canhu qaala abu hurayra wuxuu yidhi kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ilaahay rasuulkiisa wuxuu ahaa yu'taa mid loola imaanaayo bitamri loola imaanaayo cinda siraami nakhli timirta soo go'ideeda agteed timirta soo go'ideeda agteed markay soo go'i rabto baa nabiga timir loo keeni jiray fayajiu haadaa kan bitamratin buu la imaanayaa sikidii waa wahaadaa kana min tamri bitamrihi buu la imaanayaa wahaadaa kana min tamrihi buu la imaanayaa xataa yasiira tamarka cindahu nabiga agtiis kowman ilaa uu ka ahaado tuur ama goob koomkoo min tamrin timir xaggii ka ah tuur ama goob oo timir ah ilaa nabiga agtiisa ay ku soo ururaan nin walbu wuu keenayaa zakadi fajacala alxasanu xasan baa wuxuu gudigalay iyo walxuseynu xuseyn radia allahu canhumaa yalcabaani bidalika tamri inay ku ciyaarayaan xasan iyo xuseyn ibna faadimata radia allahu tacaala canhumaa wa canhaa ayagoo marka wiilal yar yar iska ah timirtaa marka la keenaayo guriga ayay iyagu isaga ciyaarayaan fa akhada axaduhumaa midkood baa marka wuxuu soo qaaday tamratan hal timir xasan buu ahaa midkaasna xasan ayuu ahaa timir buu mar soo qaaday fajacala wuu yeelay haa tamrada fii fiihi afkiisuu yeelay afkiiyuu keeyay fanadara ilayhi axadka rasuulullaahi baa fiiriyey sala allahu calayhi wasalama fa akhraja rasuulka haa tamrada min fiihi afkiisuu ka soo bixiyey axadkaa oo xasana afkii buu ka soo bixiyey fa qaala nabiga wuxuu yidhi amaa calimta adiga ma ogaanin miya anna aala muxammadin sala allahu calayhi wasalama muxamed aalkiisa laa ya'kuluuna sadaqata sadaqa inaysan cunaynin ma ogaanin miyaa buu yidhi adiga aala muxamedna markaa waa banu haashim iyo banulmualib cinda shaaficiy ha
إمام الشافعي أصيغ صلاة صوقة بنو هاشم ابن المطلب إن يهين بنو هاشم أوكل يواي أبي حنيفة يا إمام مالك بعد طبعا مركا آل بيت كنبي عليه الصلاة والسلام أيجا والله حرمي صدقه حديث كمرك هذا ظاهر كي سمرك إلى فيريا مدى فرل كا يا مدى السنة لا بد بأن لقى حرمي أجو كيرا ها أو ظاهر كمرك إلى فيريا لكن سياق أو خصيصا يا بالي فرل كي أمبو خصيصا يا معايا لي وحال لقى حرمي يجو زكيدا ويا صدق هذا التطوع معها آل بيت كنبي عليه الصلاة والسلام زكيدا ما قالن كرا علماء الغرب أمرك وحي إفتاضين غنيمة أيها اللقاء السين جيري ما أقولتها خمس الخمس وحليلة أهل البيت كنبي عليه الصلاة والسلام مركا ما أنت ما دام خمس الخمس كي أي سنهلين أو غنيمة اللقاء السين جيري خمس الخمس كما دام يوائين زي كذا ما أنت ويقارن كران بعض أهل العلم يا صدا إفتاضين واحد زي كذا الله حرمي وحيه غنيمة خمس الخمس كي قادنا ما أنت خمس الخمس ما هستاني مركا زكيدي ولا سين كرا بعض أهل العلم من السدا بيفتوري حديث جو حاسد وكلا لقى قادنا يا المها يرير كا إنك استو أيجا مكلفين أي سن أهين هدنا وحوي يا من باب التربية إن لقى عن أنتو وحيالها حرام كا إيو أخلاق ده حن حن إن لقى عن أنتو سيد النبي عليه الصلاة والسلام با ويل كان يرك هذا وقع عن أنا يا زكيدي إنه وحكا عن أنا sugo wiil iska oo mukallaf ah marka in la baro wixii manhiyo aanu ah oo iska reebay iyo wixii kale in marka waqtu takleefki uu yimaado ayagoo shariicada yaqaano waqtu takleefki inuu yimaado an umara waxa laga wariyay radiyallahu anhu qala umar wuxuu yiri hamaltu waxaan xambaaray bimaana rajulan baan xambaaray wa ala farasin baan ku xambaaray fi sabilillahi anuu ugu xambaaray نمان فرس وحن باري إلهي درت سامه وحن باري واكو فرس موصن هاي سنين فرس كابا وحن لها يفول فألا عمرك ووضا يعي وفرسك الذي كيبا لا يعي كان فرسك عنده الذي قاعدت سروا من كان عنك فرسك إلهي درت أنسي فرسك ووضا يعي فرسك أيوضا يعي وفرسك خدمتي سوء استاقي واي iyo quudintiisi iyo waraabintiisi iyo inuu daajiyo oo ka warqabo waxa weeyaan dhaqaalihii buu kaga ciyaaray fa aradtu markaas waxaan doonay an ashtariya inan ibsadahu faraski inan ibsado markaan arkay inuu faraski la yaayo baa waxaan doonay inan faraski ka ibsado waliba wadanantu waxaan maleeyay annahu ladiga yabiicu inuu gadaayo uu faraska bi ruqsin rakhis inuu ku gadaayana waan maleeyay معاي لأن فرس كاهتمام سينا يا مبا أهم بنك إنه حقا العجير كوكا داي حتى وان أملي أنا قا واحد إسلاي ورأي فرس كاك أمد بكيب ستا بنك لكن إنت أنا كيب سنين أن تلا بذي قادم فسألت النبي صلى الله عليه وسلم نبي يا سؤال منك أنا قا فرس كبرك ورسيي قصد قيستي حتى أنا واحد أركي إنه ضيعي واحد ربادي إنه كيب سدر ما كيب سنك saxaabadu saasay ahaayeen markay rabaan inay tilaabo qaadaan tilaabada intay san qaadin xukunka sharciiga oo tilaabada ku aadan bay ogaanayeen markaa hore laakiin Soomaalidu mushkilad ay sidaa waxay tahay markay wax soo qarbudaan kadib bay culimada wax weydinaayaan waxa intan markii hore la sameeyay baa la rabaa culimada in laga la shuurayo laga la tashto markaa wuxuu leeyahay Umar ninkii baan weydiyay Nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam arinkiisa faqala markaas Nabiga wuxuu yiri لا تشتريها إبسان هي فرسك هي إبسان ولا تعد في صدقتك صدقة لها كل وقت وإن أعضاء لذيك كأليك هو فرسك بدرهم من هل درهم بها كقصي ويوفى إن العائد متك لابنائي في صدقته كل بنائي كالعائد والمد مد لابطي في قيئه من تجي صدق لنا كل لابطي وكعلي إمرك النبي عليه الصلاة والسلام كإبسان بوليه نهي مركا ظاهر كي سوى حويا تحريم إنك سوى الجمهور تنزيه أي قحن باري وحا مركا لك هنايا أما الله حرمي خفكي الشي صدق يستو أما بحيو الشيء زكا أهان أبحيو أما كفارة أهان أما ندر أهان أبحيو إنو الشيء هداني كدبر لعو
waxaan mar haddaad bixiso oo ilaahay dartiisa aad u bixiso inaad ka harto sidaasaa wanaagsan. Marka wayna dhacdaa badanaa dadka xoolo leedaha neefka markay iyagu bixiyaan oo zika aan ay u bixiyaan, haddana inay neefkii ka daba tagaano qofkay siiyaan oo zika aan ay u siiyeen inay yidhaahdaan annagaa kaa iibsanayn oo kale, iyagoo marka rabaan mooradii inuusan toos uga bixin neefka oo mooradu uu u sii jiro oo kale. Marka arrintaas waa xaaraam culimmada qaar siday qabaan, ama waa karaaho. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ku laabanaya sadaqadiisa wuxuu la mid yahay nin mantagiisa ku laabtay oo kale. Arrintaas marka way foolxunta. Riwaayo kale weliba nabiga wuxuu yidhi ey mantagay kadibna mantagiisa ku laabtay. Akhasul xayawaan ayuu nabiga shabahayaa, weliba axwaashiisa midda ugu foosha xun ayuu nabiga ku shabahayaa. Marka muraadka waxa weeyaan waa tamfiil, waxaa layska didinayaa ku laabashada oo sadaqada adiga aad bixisay aad ku laabanaysid unbaa layska didinayaa. Marka waxa weeyaa nahyiga waa nahyu tanziih sida loo badan yahay, qiilna wuxuu leeyahay nahyigu waa nahyu taxriimu. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحي الى ابن عباس وجد النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحي هل شاتا رئي هل شاتا ميتة او دمتي واكو شاتا اعضيتها لسيي شاتا مولات لسيي ادون او لحريي مولاد لميمونة ميمونة اصغنات shaatado min asadaqati sadaqada xaggii ka ahaad. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama nabiga wuxuu yidhi hal intafactum bijildiha maqaarkeed maad ku intifaacdaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen innahaa shaatada maytatun waaye mid dhimatay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi innamaa xaruma akluhaa maytada cunisteeda yaa xaaraam noqotay. Cabdullahi ibni cabbaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu helay bimacnaa uu arkay ri oo dhimatay. Ridaasna marka waxaa markeedii hore la soo siiyey addoon la xoreeyayo maymuna ummulmuminiin radiyallahu canha ay xoreysay. Sadaqa ahaan baana marka maymuno loo soo siiyey, sadaqa ahaan baa maymuno loo soo siiyey. Shaatadii marka waa dhimatay. Markaasuu nabiga yidhi maqaarkeeda maad ku intifaacdaan? Waxay yidhaahdeen waa bakhti, akligeedaa xaaraam noqday. xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa xaasaska nabiga ugu horeyntii waxay xureeyaan sadaqa in la siin karo, oo xaasaska nabiga ay la mid yihiin iyaga ahlubeyd ma ahan, ahlubeydka zakada laga xarimay ma aha sida raajixa, laakiin nabiga dadku xureeyo iyo banu haashim iyo banu mudalib dadkay xureeyaan iyagu waxay la mid yihiin reer bani haashim, reer bani mudalib ay la mid yihiin, sadaqada lama siin karo ayaga, way ka xaaraam noqonaysaa. Oo xadiis qaas baa ku soo arooray oo nabiga markii la weydiiyey sadaqada annaga xalaal nooma ahan buu yidhi, qoomka kan ay xoreeyeenna qoomkuu la mid yahay buu nabiga yidhi xadiidkii Tirmidiga, waana xadiis saxiix ah. Marka xaasaska nabiga ayaga sida raajica ahlubeydka zakada laga xarimay ma ahan, waxay xoreeyeenna sidaasoo kale taa xadiidka waa laga qaadanaya. Midda kale neef bakhtiyey buu nabiga leeyahay maqaarka waa lagu intifaaci karaa, haddii maqaarka la megdeeyo waxa weeyaan way bannaan tahay in lagu intifaaco. Marka soomaalidu intay dherigta ka badatay neefkii xalaasha ahaa ee la gowracay baa waxaad arkaysaa xibnihiisa qaar ka mid ah inay iyagu iska xarimayaan oo iska xoorayaan oo kale, iyadoo xibin walbo xibnaha ka mid ahne manfaco gaar ah xibinta ay leedahay oo kale. Tayib, wacan caaishata radia allahu canha ana annabiya sal allahu calayhi wasalama utiya nabiga bilaxmin hilib baa loola yimi, laxmigoo tusudiqa bihi laxmiga calaa bariirata lagu sadaqaystay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi huwa laxmiga lahaa bariira xaal uu u sugnaaday sadaqatun waay, walanaa annaga xaal uu noo sugnaadayne hadiyatun hadiyad waayo. Bariira qisadeedii waa la garanayaa, ummuna caaisho ayaa xoreysay radiallahu canha, hilib baa marka lagu soo sadaqaystay. Hilibkii bay guriga keentay nabiga calayhi salaatu wasalaamna guriga wuu yimid, cunto ayuu dalbaday. Markaasaa loo keenay goosaar oon ahayn, hilib aan ahayn, hilibkana wuu arkay. Markaasuu yidhi aabay hilibkan u jeeday,
markaasaa waxaa la yidhi hilibkaasi bariiraa lagu soo sadaqaystay, adigana sadaqa ma cuntid. Markaasuu yidhi bariiro sadaquu u yahay, annagana hadiyad buu noo yahay buu yidhi. Marka qofka wax lagu soo sadaqaystay macnaheedu waxa weeyaan wixii lagu sadaqaystay asigaa milkiyey oo hantiyey, asigana marka siduu doono ugu tasarufayaa, macnaha ciduu doono ayuu u hadiyeyn karaa, uu siin karaa, wahaakada. Saas way macnaha xadiidu mucaad ibni jabal radiallahu canhu iyo wabacthihi mucaad ee la diriddiisa ilal yamanina loo diray, taqadama xadiidkaas waa soo hormaray, sax. Wa fii hadihi riwaayati waxaa ku sugan wattaqi, ka baq mucaadow iska ilaali, dacwata almadluumi, kan la dulmiyey habaartiis. Fa innahu shaaniaa laysa baynahu madluumka, nusqooyinka qaarna baynahaa dacwati almadluum iyo wa bayna allaahi ilaahay dhexdooda xijaabun xijaab maaha. Marka xoolaha kuwa ugu fiican oo ugu qiimaha badan keen ha dhihin, oo neefkii markaa zaka gudaayo ka qaad. Neefka doorka ah qofka maaliga ridihiisa maahane si kale laguma qaadi karo, haddii kale dulmi bay naqanaysaa. Iska jir marka mucaado inaad dulmi samayso, qofkaad dulmiso hadduu ku habaaro ogow habaartiisa ilaahay waa aqbalayaa, si daaragti buu ilaahay u aqbalaya. Marka qofka caamilka ahoo zakada soo aruurinaya waxaa la rabaa inuu iska jiro qodobka asiga ah. Dadka ay zakada ku waajibtay xoolaha waxaa jiro kuwa ayaga si gaar ay u jecel yihiin oo door u ah neef markaa dhalay iyo neef riman iyo neef markaa qood aho neef oo taariikh ahaan ay iyagu u arkaan inuu u yahay, waxyaalaha sidaasoo kale si gaarka ay u jecel yihiin keen lama yidhaahdo. Neef markaa aan ceeb lahayn oo zakada gudaayo unbaa laga soo qaadaa. عن عبد الله وحال غوري عبد الله ابن ابي اوفى رضي الله عنه قال عبد الله وحوله كان النبي صلى الله عليه وسلم النبي وحوها اذا اتاه نبي قوم هدي يمادان بصدقتهم اي اولي يمادان زكدو قال هدي زكدا كينا قال النبي مدها اللهم صل على ال فلان اله فلان ال في انحرس بمعنى اذن بالله فأتاه نبيك أبي أبيهك باب صدقته أليمت فقال نبيك وحيري اللهم صل على آل أبي أوفى إله أبي أوفى آل كيسا ونحري معناه هو أدع عينا يا نبيك عليه الصلاة والسلام سيدا صانا الله أمر يا نبيك دتكم مركز زكرة كينا إنه أدع عينا خذ من أموالهم صدقة تضهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم بعليه أدع عينا تابوا مركز نبيك فرتومي جري عليه الصلاة والسلام. Marka lafdiga salaadne xagga luqada waa adducaa, duco weeyaan. Marka hadda allahuma salli calaa aali fulaan, intaan calaa aali abi fulaan waxaa la yidhi nabiga khasaa'istiisay ka mid ahayd salliga, lafdiga salliga in loo isticmaalo qofka caadiga ah, maxaa yeelay annaga karahatu tanziih buu noo yahay sida saxiixa ah. oo in badan oo culimmada ka mid ahna ay yidhaahdeen sida Imaamu Nawawi uu tilmaamay, maxaa yeelay salliga ambiyada loo isticmaalaa. Markii nabi ambiyada ka mid ah magiciisa aad soo qaado baa waxaa la yidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam oo kale, ama salallaahu calayhi wasalama saasoo kale. Waa shicaarkoodii, waa astaantoodii oo ayaga markii lasoo hadal qaado lagu aqoonsanayo ambiyada magacooda markii lasoo qaado. laakiin dadka kale maalan markaad dhahdo Abu Bakar oo kale markaad dhahdo salallaahu calayhi wasalam lama yidhaahdo, salallaahu calayhi wasalam lama yidhaahdo, inkastoo macnaha saxiix uu yahay oo ay duco iska tahay. Sida caza wajalla oo kale ilaahay loogu isticmaalayo, haddaad dhahdo Muxammadun caza wajalla lama yidhaahdo, inkastoo nabiga casiis uu ahaa jaliilna uu ahaa, laakiin caza wajalla ilaahay subxaanahu watacaala shicaartiisi waa. marka qofka caadiga ah ayadoo bidariiqi tabaciya aysan ahayn mid waa laisla ogol yahay markii nabiga magaciisa lasoo qaado, saxaabadii iyo aalkii lasoo qaado ayagoo nabiga raacaya, markaas in la raaciyo yaa oo salliga marka ayagoo nabiga raacaya la jamciyo la raaciyo mushkila ma lahan. Laakiin tan waxaa la leeyahay nabiga hadda fiiri, allaahuma salli buu yidhi calaa aali abi fulaan, yacni meeshuu ka cabiri lahaa igfir lahu ama irxamhu oo kale meeshuu ka cabiri lahaa lafdigii salliga oo shicaarul anbiyaa aha buu soo qaaday.
مركب على لي هاي خسائستي سي كم تهاي نبي عليه الصلاة والسلام صاص واي معنا عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجل أنين رجلكم من بني إسرائيل كم ده سأل رجلك بعض بني إسرائيل أي سؤال بأن يسلف إنه أما هي ها بعلي هو رجلك ألف دينار إنه أما هي من غير بني إسرائيل با أن رجلا من بني إسرائيل سأل بعض بني إسرائيل بسؤال بأن يسلف بعضك هو رجلك ألف دينار إنه أما هي كن دينار إيه أما هي فدفع بعضك ها دنانير تبودي بإليه رجل كودي وأو أما هي فخرج رجل كي في البحر بدو كوبا حي سفر بوك علي ها فخرج رجل كي في البحر بو كوبا حي واكو أصيغو الربو نكي دينتا او اما هي انو دينتي ساوك هيو فلم يجد رجل كمركبا جديد مركوب موسن هيلين دون او كرو موسن هيلين معناها دينتي مركو خاطي كدب نكي مركا دينتي سيئو بلد كالاجرو بدل لو مرو ايو مركا سيو دينتي ساوك هيو عربا داي انو بدل قصو صفرو دون بو ايما محوسمي دادكي هورا عجائب بيلهايينو فأخذ رجل كي وحوصو قبتي قشبة قرئ أي وصو قبتي فنقرا ودلولي رجل كي ها خشبة فأدخل فيها خشبة ألف دينار بوغيلي ننجار بو أهاي يو أو يقانو سيدي ده الله قرو وحنا لو قيلي يو قيت كا انتو دلولي أيو كنك دينار نحقيلي يو نحري هدانه سيب بيها وصن أقاري فرما وجمي بها خشبتي في البحر بوكو جمي لعقتها ماشي وجلي سي سن وضع يعمين بو خشبتي وهاجاجي بدو يسقى صوتور وحون اني يستي نكي كلها لعقتها اني جارتو ايو يستي فخرج الرجل رجل كي باب حي الذي رجل كي كان اها رجل كاسلف مد اماهيي هو رجل كي دين تدد اماهيين وصام حي حبت أيو سوء هذه بدأ حبت أيو سوء فإذا بالخشبة فإذا هو رجل كان بالخشبة قرق معي صوبة أهاليبا خشبة دي العقد اللي سوق لي بي بدأ صوت ورطي وحبت أيو صوت ورطي فأخذ وصوقة تيها خشبة دي لأهله وصوقة حبابا قرنيا حاله يهيب وصوقة قرنيا أهم بنا وصوقة أصيقة فذكر أبو هريرة الحديث أيو الشيخ فلما نشر مركو جري قضع ها خشبتي مركو جري ها أو من شارتي يوحي لغو جري خشبتي مركو كجر جري وجد المال مال كيبو هري لعقتي يا أبو كجرت بكون دينارا كله جرت لعقتي يو مركز سيدي كو قاتي مدى كدب با مركز ننكي كلايا سيقايس أركينو asigoo marka kii kale na ka walwelaayo inay lacagta ninkan soo gaartay iyo in kale markaasuu u sheegayo waqtigii aan ku balansanay lacagta inaan ku keeno doon baan waayay buu yiri markaasan khashabo qoribaan lacagta soo geliyayo khashabadii aan badda ku soo diray yiri waxaan niyiistay inay ku soo gaarto markaasuu yiri ilaahay waa soo gaarsiyay yiri khashabadii adiga aad lacagta ku soo riday oo kale marka sidaas ay ahayd xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha badda ay soo tuurto sida ambarka iyo lu'lu'a iyo waxyaalahaas in la milkiyo inay banaan tahay maxaa yeelay khashabo milkinteedii hadday banaanatay oo milkul gheer uu soo hormaray milkul gheer baa soo hormaray khashabada khashabo oo milkul gheer uu soo hormaray milkinteedu hadday banaanatay maxaad u maleeyneysaa marka ambar oo kale iyo lu'lu' oo kale iyo marjaanka iyo waxyaalahaas oo milkiba uusan u soo hormarin cid hore u soo yeelatay aysan jirin maxaad u maleynaysaa marka milkintoodii way banaanta waxyaabihii milki uu soo sabqiyayaaba banaanba hadday badda soo tuurto in layska soo qaataya in layska soo qaato ay banaantahay tayib wacanhu can abi hurayrata radiyallahu canhu anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala rasuulka wuxuu yidhi alcajmaau bahiimada oon hadlaynin جبار هدر واي
bahiimadu dhibaatadaay geysato hadur weeyaano gayru madmuun waaye wax la damaanayo ma ah. Haddii bahiimada insaan hadday disho ama maal hadday disho, saaxibkii bahiimada iska lahaa gudi maayo haddii bahiimadu keligeeda ay tahay. Laakiin hadduu asiga la socday, waxaa waajib ku ah waxay bahiimadu dishay inuu dammaano habeen ama maalin, asiga marka ha kaxeeyo ama ha saarnaado ama ha hoggaamiyo. Maalig ha ahaado qof iska leh ama qof soo kiraystay ha ahaado ama ghaasib ha ahaado ama qof soo caariyaystay ha ahaado, saaxibulbahiimaha hadduu bahiimada la socdo waxay disho asigaa lamaanayo. Gacanteedii ha ku disho, yacni lugta hore ama lugta dambe ha ku disho, ama ha qaniinto ama dibka ha ku baabi'iso waxay baabi'isay wahaakada. Ayib, bahiimo aan lala soconin oo keligeeda iska socoto unbaa laga hadlaya. Waxaa alcajmaau jubbaarun wa walbi'ru ceel kana jubbaarun waaye hadur, ceel oo qof uu qoday oo milkigiisii uu ka qoday ama meel duur ah uu ka qoday, oo ceelkaa marka uu qof ku dhacay, qofkaas ninkii ceelka qoday adigaa lamaanayo diyadiisa bixinayo lama lahaa. Meeshu hadday tahay meel milkigiisa ama meel iska duur ah hadday tahay, laakiin haddii uu ka qodo meel wadaa ama milki aan milkigiisa ahayn, maaliga idin la'aantiis hadduu ka qodo insaan hadduu ceelkaa ku dhaco uu ku dhinto, wajaba damaanuhu, wa inuu damaanaa markaa ku waajibayso oo diyuun baa laga rabaa markaas, saas waaye macnaha. Tayib, maal hadduu ku dhintana waa la mid. Walmacdinu god qalankiine jubbaarun waaye hadur waaye, macnaha gayru madmuun waaye. God qalanka qofka haddii god uu qodo milkigiisa ama meel duura uu ka qodo, si uu ugala soo baxo waxyaalaha meesha Ilaahay uu ku abuuray, macaadinta Ilaahay meesha uu ku abuuray, dahabka ama qalinka, waxyaalaha meesha Ilaahay uu ku abuuray. Godkii marka asiga ahaa hadduu insaan ku dhaco oo uu ku dhinto ama uu ku waxyeeloobo, ma lamaanayo qofkii godka qodayo macaadinta iyo jabahirta kala soo baxay macna. Wa fi rikaazi dukufaareedka dhexdii ayuu ahaaday alkhumusu khumus, meesha waaye meesha hadda laga daliilsanayo xadiid. Dukufaareedka marka waa dafiinuljaahiliya, xilligii jaahiliyada dahab ama qalin oo dhulka lagu aastay waayo oo nisaab gaarayo. Adigaa marka maanta dahabkii helay oo nisaab gaarayo dafiinuljaahiliya, marka zaka ka waajibayso shan meel markii loo dhigo, hal meelaana laga bixinayaa zakadiisu way badan tahay, rikaaska yaa rubucul cushur maaha, khumus baa ka waajibayso, saas way maana. Wacan abi xumaydin saacidiyi radiallaahu canhu qaala, wuxuu yidhi abu xumayd, waa cabdiraxmaan ama mundir asaacidi radiallaahu canhu qaala, isticmaala rasuulullaahi sala allaahu calayhi wasalama, wuu shaqaaleeyey rajulan, nin rajulkoo min alasdi, qabiilada asdi la yidhaahdo ka mid, calaa sadaqaati bani sulaymin, reer bani sulaym sadaqaadkoodii ayuu u shaqaaleeyeyo, reer bani sulaym qolada la yidhaahdo bidlamisiin wa fatxi laam sulaym, zakabaadka ka soo aruuriyaal. Rajulkaasoo yudcaa lagu magacaabaayo rajulka ibna lutbiya, ibna lutbiya lagu magacaabaayo, waako cabdullaahi waaye magaciisa, ninkaas ayuu nabiga diray. Falamaa jaa'a, rajulkii markuu yimid, xaasaba nabigahu, rajulkii waa la xisaabtamay, caamil buu ahay, reer bani sulaym zakabaadka ka soo ururi baa la yidhi. Markuu yimid baa wuxuu dhahay, kanna waa sadaqo zika waaye, kanna anaa leesoo hadiyey uu yidhi, anaa iska leh buu yidhi. Arrintaasuu markaa nabiga ku eedeeyey. Weliba si looga faa'iidaysto dadka cumaasha oo dhan, dadka caamiliinta zakabaadka loo diro si ay uga faa'iidaystaan, wuu istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khudbad buu marka nabiga soo jeediyey oo wuxuu yidhi, dad baan shaqaalaynaynaa oo caamiliin baan ka dhigaynaa oo zakabaadkii baan u diraynaa inay soo ururiyaan. Markay soo laabtaan baa waxay leeyihiin, kanna waa zako, kanna annagaana loo soo hadiyeyay leeyihiin uu yidhi. Haddii wax loo soo hadiyeynaayo guriga hooyadii aabihii muu iska fadhiisto loo soo hadiyeeyo, macnaha waxa weeyaan qofka caamilkaa ee zakabaadka soo ururinaayo ma banaano asiga si gaar in wax loo siiyo, hadiyadna lama yidhaahdo taasi waa laaluushe. Wixii marka uu soo qaado dhammaan waxaa la rabaa inuu maamulku ku soo wareejiyo. Marka dadka cumaasha in lala xisaabtamo shaqooyinka loo diray ay dowladda u dirsatay siday tahay inay u soo guteen, in kale in lagula xisaabtamo
wax lagu siin karo cida loo diray inay shaqada ka soo qabtaan waxay siin karaan ma jiraan ayaga mushaarkooda dawladda siinaysa saas waay macna wa an anas radiyallahu anhu qala anas wuxuu yiri غدوت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم ايان اوكلهي بعبد الله بن ابي طلحه ايان اوكلهي اخو انس ويان انس بن مالك ولالك سكهويا اهوا عبد الله اجا سامرك نبيغا اوغي اسغو مركا لا دلي ليوحنك نبيغا هو عبد الله سو اوغو دخنق دبو او افكي سو اسغو واخ كو بلاوا انو تمر ايو او نبيغا ريقيس شريفده ما حنا يرادا اي اي لخيرتو انو افكا اوغليو طيب سيدي بو مركا نبيغا سميهو تمر بو على عليي مركا سو افكا اوغليو ويلك ياركا اها فوافيته نبيغيان او حاضري بو يري مركا انس با شيكينا في يده نبيغا غعنتي سدخدينا اي اهاتاي الميسمو مدانه آلدا واخ لوغو غوبو معنا يسمو نبيغا وسمدين اي وعلامين اي ابل الصدقه زكدا جيل اي دا اي سمدين اي معنا ماشا ويا ماشا لغا دليل سنايو نبيغا وا اوتغيو يري اسيغو غعنتا كو هيستو بير او جيدا جيلا بير لغوايو دب لغيلين اي كدب جيلا لوغو علامين اي علامو لوغو سمين اي ماركا مدانه ان با ليرهدا بشاس بيرتاس اي دبك انت لغيليو xoolaha lagu calaameeyay marka meesha waxa laga qaadanaya inay wanaagsan tahay xoolaha zakawaadka in sumad iyo calaamo loo sameeyo si ay uga socmaan xoolaha kale si ay uga socmaan hatta haday wax dhumaan cidii aragto si ay u aqoonsato xoolahan xoolahi zakawaadka inay yihiin ay soo celiyaan tayib ki soo bixiyay naftarkiisa barinta inuusan iibsanin ilaa astaanti iyo calaamadii baba ka muuqata macna ha marka arintaas mana naqanayso xayawaanadka in la cadaawo ma naqanayso in la sumadeeyo laakiin wajiga imeelaha in laga dhorsado markii la sumadeenaayo calaamada meelan wajiga ahayn in maxan iraadaa xoolaha laga sumadeeyo oo laga calaameeyo bismillaahir rahmaanir rahiim abwaabu sadaqati alfidri fid afurida sadaqadeedii abwaabteedii waa marhaban min soomi ramadaanana laga afuro waxaan ka soo baxnay zakatul amwaal zakada amwaasha ka waajibto haday ahaan lahayd nicmooleyda iyo dhanka beeraha xubuubta iyo thimaarta iyo haday ahaan dhanka ganacsiga iyo lacagaha kulli waa ka soo hadalnay zakatul abdaan baa marka meesha laga gudigalaya dadka bani aadamka abdaantooda zakada ka waajibtay zakatul fidri baa lagu magacaabaa sadaqatul fidrina waa lagu magacaabaa zakatul ramadaan waa lagu magacaabaa sadaqatul ramadaan waa lagu magacaabaa zakatul abdaan waa liiraada magacyo badan bay leedahay an ibn umar radiyallahu anhuma qala wuxuu yiri ibn umar farada rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallama zakatul fidri ayu farad yeelay saacan suus buuna farad yeelay saaco min tamrin timir xaqii ka ahdi oo saacan suus saaco min shaciirin ka ahdi cala alcabdi walxuri ayuu ku farad yeelay iyo wadakari labka iyo waluntaa dhadiga iyo wasakiiri midka yarka iyo walkabiiri midka weyn min almuslimiina xaal ay ka ahaadeen dhammaan muslimiinta midka xurka iyo midka addoonka ah midka labka iyo midka dhadiga midka sakiirka midka kabiirka intuba zakatulfidri waa ku waajibaysaa waqtu wujuubkeedana waa gurubu shamsi leylata alciid quraxda markay dhacdo habeenka ciida beri markay ciid tahay maanta markay quraxda dhacdo waqtu wujuubka xilligaas waa ramadaanka gudihii waa la iska bixin karaa waqtu jawaasa la yidhaahdaa ramadaanka gudihii waa la iska bixin karaa iyo waqtu jawaas waay waa iska bannaanta laakiin maalinta ramadaan ugu dambeyso markay quraxda dhacdo beritana ay ciid tahay xilligaas unbay waajibaysaa in la bixiyo tayib marhaban subaxi marka qabla salaad in la bixiyo waqtiga ugu fiicnaa waaye ee fadliga badnaa salaada ka hor in la bixiyo bacda salaad in la bixiyana karaaha waaye bacda salaad in la bixiyana karaaha waaye maalinta inta ka dhiman maalinta in laga sii dib dhigana xaaraan bay noqonaysaa waana waajib qofka qada ahaan inuu isaga bixiyo tayib waako wa amara nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray bihaa bilfidra an tuadda in laguto qabla khuruuji naasi dadka bixitaankooda ka hor ila salaatin ay u baxaan waqtiga ugu fiican waqtigaa weeyaan salaada ciidda dadka intaysan u soo bixin in la bixiyo waqtiga oo waqtu fadiilaha waqtigaa weeyaane taana nabiga uu amray calayhi salaatu wasalaam can abi saciidin alkhudriyi radiallahu canhu qaala abu saciid wuxuu yidhi
kunnaa waxaan ahaanay nukhriju inaan bixinayno fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yowma alfidri saacan suusaan bixinaynay saaco min dacaamin dacaam xaggii ka ahaa wa kaana dacaamuna annaga dacaamkaynina wuxuu ahaa beriga ashaciira iyo wazabiiba iyo walaaqida iyo watamra ayuu ahaa oo wa kaana dacaamuna la yidhaahdo wakaanada isinkeeda laga dhigo dacaamuna ama khabarka laga dhigo dacaamana ashaciiru ayuu ahaaday iyo wazabiibu iyo walaaqidu watamra nusqooyinka qaarna saasay xarakeynayaan dhib male dacaamkayna marka wuxuu ahaa berigaas shaciirka iyo zabiibka iyo eedaqa iyo timirtaba marka waxaa weeyaan suus baa la bixinaya sida cadiidka ku cad oo dacaam ah dacaamkana markaa waa qutu qaalibka waqtiga markaas la joogo waxaa markaa bulshada ay quudaystaan oyna ku badan yihiin inay quudaystaan baa laga bixinaya qutu qaalib baa laga bixinaya xilligaana marka qutu qaalibka wuxuu ahaa shaciirka iyo zabiibka iyo aqidka iyo timirta iyo waxyaalahaasuu ahaa qutu qaalibka xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam taasaan bixi marka zaman walboo la joogo wixii markaa qutu qaalib ah baa suus laga bixinayaa saas waya macnaha waxaa la bixinaya marka waa cunno lacag ma ahan waxaa weeyaan nusuusta soo aroortay dhammaantood waxay sheegayaan in quud la bixiyo cunno la bixiyo iyadoo marka xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la isticmaali jiray lacagta maanta la isticmaalo lacag kasii qiimo badan baa la isticmaali jiray mana la dhihi jirin lacag ha la bixiyo quudkaasaa marka soo arooray sidaasayna culimmada u badan yihiin alimaam abu xaniifa yidhaahdo lacagta waa la bixin karaa asagina qiyaas buu ku dhisay baa la yidhahdaa masaladu maxay leen nas sheegaya lacag in la bixin karo iyo qiimo ma soo aroorin marka mar haddii nas la helayana qiyaastu macno ma samaynayso masalada abu xaniifa qiyaas buu ku dhisay laakiin naskiya wuxuu ku dhawaaqayaa cunno in la bixiyo dacaam in la bixiyo marka waa in naskii lagu kaaftoomaa saas waay macna wacan ibni cumara radia allahu canhumaa qaala wuxuu yidhi ibnu cumar farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama sadaqata alfidri ayuu farad yeelay saacan suus buu farad yeelay saaco min shaciirin shaciir xaggii ka ahaaday ow saacan buu farad yeelay saaco min tamrin ka ahaaday cala asagiiri iyo walkabiiri iyo walxuri iyo walmamluuki ayuu ku farad yeelay waxyaalaha marka ay ku doodaan waxaa ka mid ah qolooyinka u ololeeyo in lacag la bixiyo masaakiinta lacag baa u roono lacagtu waxa weeyaan waxay rabaan bay ku iibsanayaano hadday rabaan sokor bay ku iibsanayaan hadday rabaan caanay ku iibsanayaan hadday rabaan dhar bay ku iibsanayaan marka jawaabtu waxa weeyaan waxaasi waa ra'yiya diintuna diinu ra'yi ma ahee waa diinu litbaac weeyaan diin nabiga loogu dayanayo calayhi salaatu wasalaam weeyaan marka nabigaa sidaa faray in quud la bixiyo quudkaasaana lagu kaaftoomayaa waxa weeyaan ra'yigu diin ma aha bismi illaahi raxmaani raxiim kitaabu lmanaasik wabilaahi towfiq